Candelaria, waxaan madaxweynaha gudoonsiinay doctora political science oo jaamacadda Gulis ay u garatay. waxaan ku gudoonsiinaynaa waxyaabaha uu ku mataystay ee uu Jabuuti waddanka Jabuuti u qabtay iyo halkuu gaadhsiiyey iyo maanta siday Jabuuti isu dhalan rugtay. halkaa wuxuu ku qaatay shahaada doctora. waxaan kaloon siinay bilad af Soomaaliga iyo dhaqanka wuxuu ka qabtay madaxweynuhu ah oo waxyaabaha ugu horeeya ay ka mid tahay dictionary-gii lacagta badan ku baxday oo isagana hadiyad uu gudoomiyaha jaamacaddu noo siiyey iyo siduu ugu hiiliyo af Soomaaliga. waxaan idhaahdaayay markaad eegto siduu u dhaqaalayo xataa uu gaadhsiisan yahay in abwaanada af Soomaaliga dee ku gabya taakulooyin fara badan uu siiyo, in uu kaydiyo cilmiga af Soomaaliga, iyo qof waliba wuxuu soo saaro ilaa maansooyinkii iyo geeraradii uu kaydiyo oo qof walba copyright wax la yidhaahdo uu sameeyey. waxyaaba ciidda ka fara badan oo aanan imika halkan ku koobi karayn ayuu ku mutaystay bilada kale af Soomaaligana. marka labadaa shay baa maanta isu raacay oo macadka af Soomaaliga iyo dhaqankee jaamacadda Gulis uu siiyey u gartay madaxweynaha ta af Soomaaliga, ta kalena jaamacadda guud ahaan u garatay iyadoo leh kulliyadda cilmiga political science-ka. Ma lagu sheegi kartaa Gulis horta magacu muxuu yahay, maxayna jaamacaddan heerkii taagantahay? Jaamacadda Gulis wax imika ayay 10 jirsatay sanad guuradii 10aad. waxay u dabaal degaysaa bisha September 10-keeda. waxay ku bilowday 4 shay. marka u horeysa waa jaamacad Hargeysa laga aasaasay 2004-tii baa la aasaasay, 2005-tiina albaabada loo furay oo ardayda timid. waxaan ku bilownay 4 shay oo ah waxa uu u baahan yahay wadan kasta oo doonaya inuu hore u maro. taasi waxa weeye wadooyinka iyo guryaha jaban inay dadka wadan kasta oo soo koraya ay u baahan yihiin in loo sameeyo civil engineering kiba taa ku aasaasmay. waxaan kaloon ogaanay bulshadu inay bulsho caafimaad qabta oo fiyadhowr la noqoto, taasina kulliyaddii caafimaadka iyo fiyadhowrka iyo la halmaalo oo dhan ayaan u sameynay. ta saddexaad waxa weeye inaynu helo cunto inagu filan oo bad qabta oo fiyo qabta oo wanaagsan, taasina kulliyaddii ziraacadda ama beeraha. ta afraad waxa weeye in la helo oo bulsho kasta ay yeelato bulsho mutacalimiina oo tacliin leh, taasna jaamacaddu ma wada gaarsiin karto qof kasta inay mutacalin ka dhigto. laakiin ahamiyadda waxay saartay macalimiinta dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose ee barta, ima kale kuwii secondarygaanu ayaanu wadnaa. kolkaad macalin tayo la soo saartana arday wanaagsan baa soo baxaysa. halkaasaanu ka qayb qaadanay. dabeetana waxaa jira barnaamijyo kuwa isku xidha oo ay ka mid tahay maamulka bayacmushteriga iyo kombyuutarka, kaa waan ku daray. waxaa loo baahan yahay nabadgelyo in la helo, cilmigii buleyskana waanu baraa waanu ku daray, cadaaladii waanu ku daray. waxaa haddana markay jaamacaddu weynaatay waxaanu sameynay kulliyaddii geology-ga iyo maxaan idhaahdaa xoolaha iyo cilmigii bulshada.
انت سان كنت راي اف صومالي باني مكا وجود بني اون دوني انا نو افك جارسي نو تتكا ان هيرشام عدد لوكبرو ماتشستر كينا وان بلوني او الا شن لح ايا امكا لغاسو بحي افر مجال او صومال لاندنا وكفرنا ونكفرنا هرجيسا بربرا برعو ارغابو لاس عنو دوان جارسينين امكا انا يا مياهي وشام علي حسن gaashan hadda kuma gaadheer inaanista waxaan ka ahay hormood mahadka af Soomaaliga iyo dhaqanka ee jaamacadda Guls oo birdhoweyd la furay talaabooyin horumarana waanu sameeyney waxay daba socotaa oo aan dhirinay oo saabta halkaan maanta nimi aan madaxweynaha u soo booqanay ugu weyn waaxda maxaan ku jiraa dhaqanka oo aan siyaasad kale oo ila hadda hirgelisay ama dhaqaaqa kuwa daani jirin ayaan wadaan ku sharafno oo la kaashano oo aday uga dhigano oo xiriir kula yeelano saasaanu maxaan ku ilaahday anagu halkan ugu soo ambabaxnay waana cusubnahay weli tallaabooyin aanu ku faano maanaan qaadin runtii waxaa noo yaalay hawshan horta la way ballaaran tahay waxaanu u sameynay laba waaxyood oo imika hawlgal ah waax qoreysa af Soomaaligii muliba kiimiyiga ee lumayay bogagti suugaanta maamayihii xigmadii muxuu ahaay af Soomaaligii hore ee muxuu ahaa qaniga ahaa waxaanu kaloo wax labaad oo ah dhaqan ururinta oo aqal Soomaaligii iyo wixii la xidhan jiray iyo wixii lagu dagaalan jiray iyo wixii lagu raaxaysan jiray iyo wixii la goglan jiray wixii aynu lahayn ee maxaan ku idhaahdaa hantida inoo ahaa ayaanu iyadana ururina wax badan baanu halka ayada quleeda ka guuleysanayo alaab aanu islahayn helibe maysaan waa soo helay inta kalena waa ku tala jirnaa oo ku rabto weynahay si wanaagsan bay noogu socotaa. Yeah, you love me.
جيت بجيت تقولي لقى قراعي قرار مريض ملاحني وده سوينا بالضركة كله ميسان إذا الأفرع مصارته ده التخصص أصلا أنت أهد يد وين ويانا يرسي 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 oo ku saabsan agab dhaqameedkii aan adeegsan jirnay nolosheenii hore welina ku sii hadhay reer miyiga waxaan leenahay walaalahayaga gudoomiyaha jaamacadda iyo madaxda kale ee ka socotaba soo dhawaada oo ku soo dhawaada dalkeenii labaad ee hooyo Djibouti waxaanan ballan qaadaynaa rajaynaynaa insha Allah in wada shaqeyn dhow aan yeelano oo aan is weydaarsano wixii maartana khibrad ah iyo farsamooyin ah aan is weydaarsano kana wada shaqeyno meedanada maartana horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa waa talaabo wanaagsan oo in la isboqdo oo la is ziyarto oo la is maartana aqoon is weydaarsiyo iyo la sameysto ziyaradan marka jaamacadda ay ku timid Djibouti iyo wasaaradda gaar ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waanan ku faraxsanahay runtii waad mahadsantahay waraxmatullahi wabarakaatu maanta aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa booqashadii aan soo booqanay soo dhaweynteedii jawaabta ahayd ee aad iyo aad u qiimaha badnayd ee aanu is leenahay waxba laydin kala mahadin hawo yaraatee marka yuhuunta iyo qalbiga wanaagsan ayay ku jirtaa faa'iidadu maxaan ku idhaahdaa maanaan dareemin de inaanu martinahay mana dareemi karnaba sidaba uma dareemi karno marka waqti wanaagsan iyo kulan wanaagsan oo kalgacale baanu tirsanaynaa in naloo sameeyey oo qaali ah saakana wasa si yara nabadgeliyeynaynaa oo meel kale tigmayne labadii xaafadood baan u yara kala wareegaynaa wasiirkii muxuu ahaa dhaqanka iyo hidaha iyo muxuu ahaa diinta oo maxaan ku idhaahdaa ninka xidhiidhinta ugu badan leh iyo firfircoonida ugu badan ee muxuu ahaa kulankan iyo kulamo ka horreeyey iyo kuwa dambe oo la filayay intaba deelahay nagu simo ayaanu saaka xafiiskiisii fadhinaa in yaroo aanu isku warwareejinay muxuu ahaa xusuusa dhaqanka iyaga ku saabsan waa kaa waa isaguna hawlihiisii wada halkii ka wadaya qaranka anaguna anba baxo sidaasaanu isu sii macasalaamaynay isaga iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shicibka reer Djibouti intaba waa salaamaynaa mar labaad mar saddexaad weligeyo intaba waa salaamaynaa soo dhaweynaynaa sidaasaanu isku ognahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا رنتي آدي آد ما يا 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 وفرح سنة بدحينه إماتن كا مرتدا كسعتي جامعة أو جامين يو قدومي جامعة دو سوق روح بدنا وأوشا كيستان مدحينه وكقدومي هدية دي أيوسيدين وأنا درداري وحنا رنتي آد وجهد لي إن أمدينا أين هرم مريكرين يدو أنا أديك سنين أفكي جهويو جامعة تقول إيش نوحكو هم بلي دلالك أيو جرتو أقانتا يجارهن دريال كدقن كأيو أفسوماليا ويو ويدا دمبا وحي جامعة دو أساس تي معهد لو دريال يو دقن كأيو أفسوماليا معهد كاسون رجيني إنه إن أي كذا يدا جامعة ده كلنا أو كل مدة أي سمايان إلا أنت لقى جاريو إن لا أديك سدو أفسوماليا سيجو دهاند لو لا أديك سدو تعلنت si gaari waxaan gaarsiiyay farxadda aanu kala kulanay madaxweynaha iyo siduu noo soo dhaweeyay siduu noo qaabilay waxa sheegis mudan in uu aanu ahayn qoladii ugu horeysay oo Soomaaliya qasriga cusub ma qoladii lagu bilaabay si rasmi ah qasriga cusba madaxweynuhu uu sameeyay
ayaana lagu qaabilay oo uu naga gudoomay hadyadda iyo doktorada. Taasaaba wax weyn oo aad iyo aad u weyn noo ahayd. Waxaanay caddaynaysaa madaxweynuhu sida uu aad iyo aad ahmiyad weyn isaga kaaya saaray, isagoo faraxsanna wuu qaatay, annakana farxaddii uu kusii farxay, annagoo ku faraxsanayn inaan guddoonsiino si wanaagsan bay annagana nooga sii faraxsan. Yeah.